والله ورتاني ما تدرينكي قبعة عبسة عبسي سنتيبك كارك يا رب أقدر وأنا مالك هو الرئيسي إن شاء الله لكن خير بين قنطن تا فرحت جينا حذي بورت لبضو وين هيسا مركز الله يقنو أنه فرح سنة إحنا مركز يقنو أنه حسن يموت دادال كاون ما أنت أو هيو إلو إلا هيكو قوليو لبيه تمسن أنه نسو كل هيي أرديك بدانو إنما أهونا صدح كوري إنه ويساس سيدة كدالك أي يكو قوليستين قار بحتا إسكالة شيبي هلا يو توركي غير إكتالبا إنان إنان كالانا هل كانوا يغي شقيا إنان نايمة كإي شقاليس يغي شقاليس أفر تاسا هورا أغو هوري إنان كان إنان كان آدي آد بانو سنة لكن سيد عادي والدك أيو قبايو اسمه وكو وكو هكنا يا نمبر 1 كان نمبر 2 غوان غيان إلهي كرجينيا halkani waa dugsiga hoose dhexe ee Sheikh Madar ee magaalada Hargeysa goobtan waxaan kula kulanay arday tira badan oo u fadhiisanaysa imtixaanaadka shahaadiga ee dugsiyada sare ee Soomaaliland ardayda iyo waalidiin aanu goobtan kula kulanay ayaa nooga warbixiyay dareenkooda ku laadan maalintan farxadeed ee ka qalin bedelanayaan hayaanka iyo gediga waxbarashay soo wadeen 12 sanadood horta magacayga taakin dawad ismaan barada wallahi maanta dareenkaygu aad iyo aad buu raagsan yahay de lama soo koobi karo dareenkayga waxaanan ahay arday dhigtay dugsiga Faaruq Umar waxaanan diyaar u ahay maanta inaan imtixaanka shahaadiga aan fadhiisto dhamaantiyo waxaanan guul weyn oo ortay maamulahaygii hore dadahayniyo magarif taagan yahay de ardayda kale ila asaaqayga imtixaankayga noo fadhiisanaya dhamaantood waxaan rajaynayaa guul iyo gabanimo inuu Ilaahay wax ka farxiyo dhamaantayba naga hor keeno dareenkaaga farxadeed maanta waa mid aad u sareeyo way ka muuqataaba bal laakiin maanta bal maxaad ku qeexi lahayd bal farxadaada hadii lagu dhaahdo bal erayo wallaahi dee farxaddu farxad iyo naxdin boorta labadu way nahaysaa marka dhalo eegno waynu faraxsanahay dhan marka eegno waynu naxsanahay maanta laakiin farxaddu ma wax nagu weyno naxdintu way naga bax insha Allah oo maanta oo kaliya naxdintu guulno in rajaynaa dhamaanta iyo ilaa abdida Faaruq Umar bal dhamaantood ana aad iyaguna حق الكل يقول بني زيد تشيني هذا ما تشين إلى هاي تي ما لك تشوف كده بس إنك ما تيجي قول إنك فرح سمع سكيم أنت إن شاء الله إن شاء الله إن ده ده الدرب المدسو ودي أو أدون سينات كم رادا لسوق تكن اتحانات كل وجود تشلو بالرشة ده هذا كورني قال والله رشة دي دورت ما بقول كيف بقول وآد بن رشة دي بكرة صون هاي ما ملاح هيك عم نقصو تعب قلي لقى على إيو حب بن سوق قلي maanta insha Allah ila tacabkiisa khasaarno magaca iskuulkana aanu kor u qaadno mooyaane aan hoos u dhigno marnaba ma rabno insha Allah de guusha Ilaahay bay mar walba gacantiisa ku jirtaa Ilaahay barba sidi roona noqro wallahi hortaani maanta dareenkaygu waa cabsi cabsi sanjiibiga ka arkayo oo yar baqdin waana maalinkii uu horeeyay insha Allah laakin khair bay noqon doontaa aan maanta aan waxaad ku sugantahay dugsiga Hussein Gire dhinacan kale xafiiska imtixaanaadka dhinacan idin ka muuqda bal adiga iyo asxaabtaada kale imtixaanka kula galiya bal dareenkooga naga warbixi wallahi sidoo kale iyaguna way ila qabaan dareenka cabsi cabsida ah ee aadka u kacsan laakiin insha Allah khayr bay ku dhamaan doontaa xaggana markaan aragnay cabsi baan ka sii qaadnayba horta waxaan fariin u dirayaa labadayda waalid oo igu soo dadaalay aabaha iyo hooyaday sidoo kale waxaan fariin u dirayaa maamulahayga 26ka Juun Cali Axmed Xuseen Cali soo wareeg oo isagoo waana iyo hiilbana la soo garab taagnaa 4 sanadood waxaan leenahay maamule waxaan ku rajaynayaa cimri dharar iyo caafimaad insha Allah ardayda kale asxaabtaadana dhammaan wada salaamaya dhammaan ardayda Soomaaliland examka maanta u fadhiisanaysa waxaan rajaynayaa guul insha Allah dhammaantayo alxamdulillah ilaahay ma hadda ale noo suurageliyay maanta inaan 12 sano kadib aan culimaadna gabagabadii dugsiga sare wallaahi dareenkaygu aad buu u farxad badan maanta farxad baan dareemayaa ardayda Soomaaliland ee secondary-ga iyo dugsiga hoose dhexeba guul baan rajaynayaa dhammaantood inuu si habsamiyana ugu bilaabmo si habsamiyana ugu soo dhamaado waxyaalihii kugu la yaabka badnaad ku aragtay goobtan imtixaanaadka loo galayo markaad soo gaadhay maxaa ka mid ah waxaa ka mid ah horta arday kala duwan iskuul cusub macalimiin cusub iskuulkayga uu iska yar koobnaa eeryadiisu iyo eeryada weyn ee ardayda kala duwan ee wajiyada quruxda badan leh ayaa ugu la yaab badnaa bal ka waran dareen gaara maanta oo kugu dheehani ma jiraa maanta aad sil oranayso bulshada iyo ardayda kale ee kula fadhiisan imtixaanaadka la wadaag wallaahi dareenkan de dareemaya waa farxad uun iyo ardayda wajiyada qurux badan leh u bixi wadanka ee maanta u fadhiisanaya imtixaanaadkii shahaadiga qaranka kaasoo si amniga ugu bilaabmaya aad baan de farxad uun dareemaya dareenka iyo
حالات تشيو مش والله هذه يدفع كريني وساردي حسين قري تمرك إن شاء الله وحندون هنا نوسة دعسان إن شاء الله عطك برجع أفريقيا وسلام يا سي سد في عن بشده وور حسان أنا قرا دعوة ما إذا كبر هني ما أنت عنكوا قلنا حسين قري هالكيم يلا وقعد كيد عيد والبون داون صح وحن كعصنا هنا نوسة دعيان كورن درين كهذا ما أنت بالكو حيران يعني امتحانات كشادي قلبي توم سنة دال سو ودي ما أنتنا مددي كوباد أياد كريسان أدياد بانك فرحسني والله هنا هيا عن كيجو حبرشاد لهراينا سوق بجبي ما أنت إن شاء الله قول برشيني يا لبيه طبعا صنع وايد كير رير كيجو حافظة عيد البيجو سو تبعيني وحرب ما أنت أنا كاميرا دليو إن شاء الله ده وحيب لا من صنع الله عصبه ما أنت ده إن شاء الله لحد عشاء أم بايجا حد ده نروح شيء تقول ما إن شاء الله وحيب لا من دوتنا نروح في عن نروح قرب بدن نروح ده شقه إن شاء الله حرشيني هنا ده كي تكيسي دل كيسي دين تيسي بان فعلا النقطة ما أنت وما لي ونكسن دمانتين وإنه كنت جو حرا نص عروتين أي امتحان هذا ملف عنك الصومري الهاين أو أي نتيجة عنك الهاين تاني إلى هبان كبرية يعني محاد فرينو درس أردي ده قلفته ده لما رأي عروت هذا ما أنت أتقبتهم كل سؤال يعني فرينتو عدى هاي وحنو دري عروتين يعني ديد ده الآن وما ها يعني ما هي إكسام كل أوفر سنة فون فور أما ليفينغ كلاس فور ما هالكي ودن بيسي وح برشد أي وحوي وبلوغي قف كنت نولي هاي نولشي سو وح برشد ونسوالد حتى الدنيا نولا محا عرفت كل لعبر مركان ما نول بوح برشد قادر نسام مركات كولج كشو مركات ماستر كسمين نسام بي اتش دي قال إفري داي وحد كتش تام قفون بريباريشن كتش راح تادا تهاي قف غراتشوي إذا كسب هاي غراتشوي سكول هذا ديلي وحد كتش تام بريباريشن يو أساينمنت يو iyo future building marka maaha ugu dambeyntii inay tahay shahaado haduu ardaygu qaato inuu tacliinta galay ardaygu ilaa inta nool yahay barashada ku jira nolosheena maanta marka waa la tartamayaa adduunka inuu ka qayb galayna caruurteena waa inay la jaan qaadaan adduunka adduunyada inaga horeeyna soo gaarin doona future-keena waa caruurteena marka caruurteenu baa caruurta adduunka meel la fariisan karta haday inuu dhiri gelino oo inuu wax barasho wanaagsan siino waxaan doonaa caruurteenu inay een waa lagu yaqaan caruurteena Soomaaliyeed markii ay joogaan inay firfircoon yihiin haddana waxaan rabnaa inay intee maanta gaareen meel ka fiican ay si gaaraan oo inuu ku dhirigelinno caruurteena tacliintu waa very important in in caruurteena kula dadaalustay tacliinta ee wax uga qabsan lahaa xagga waalidkayga laftooda maxaad fariin u direysaa waalidka fariin u direya caruurteena dhirigeliya waaniya een u duceeya een garab taagnaada waa inuu noqotaan maaha only waalid waa inuu noqotaan waalid iyo saaxiib iyo la taliye iyo waani iyo de wixii waajib maanta ee adduunka uga baahay caruurta in la siiyo oo dhan waa inuu waalidku la taagnaa adamaan santaad aan marka hore waxaan ku sheegayaa in aan aad iyo aad u soo warwaray saaka oo aan kacay saddexdii habeenimo ilaahay subxaanahu ta'aala aan soo tala saartay ilmahaygana aan ilaahay taladiisa marka hore soo saarsiiyay oo aan u soo duceeyay 12 sano aan ugu soo dadaalayay in aan dadaalka aan maanta u hayo inuu ilaahay ku guuleeyo 12 sano aan u soo kalahayay arday ka badan oo inama ahona saddex koorayna way saas sidii ka dalig ay igu guuleysteen qaar ba hata scholarship halay oo turkiga ay dhigta laba inanka kalena halkan uu iga shaqeeya inana imanka ii shaqaysay igi shaqo galisa afartaas hore uga horeeyay inankan aad iyo aad baan uga ruursanaa laakiin sa ducadii waalidka ayuu qabaayo ismalihi uu ku hakanaya number 1 ka ama number 2 gawaan ayaan ilaahay ka rajaynaya waxaana ilaahay markoo horeysana mahadle ilaahay subxaana wa taala ilaahayna ku guuleeyay isaga iyo inta arday ee kale ee dhiganaysa iyo ummada islaameed way hooyaa soo kalahaysa oo inta soo sanadood soo kalahday marka ilaahay hooyada soo kalahday waxaan ka barayaa inuu ilaahay farxad gooniya oo dheeraad uu ilaahay siiyo subxaana wa taala in waalidiinteega laftada maxaad fariin u dareysaa kula dareenka maanta qaarna ay goobtan kugu la sugan yihiin waxaan u dirayaa waalidiintii aad iyo aad baan horta u joogin in yar kooban baan ku joognaa laakiinse waxaan jeclaan lahayn in ardayda soo raacaan oo dhiri geliyaan oo ilmihii tusaan inuu waalidkii dhinac taagan yahay oo garab taagan yahay hooyooyinka kulli hooyooyinka inaad ka rareeyo ragga imma laakiin maanta ma hayo in yar baan hayaayo kooban waana ku wacyigelinayaa markay TV-ga daawadaan inay yimaadaan ilmahooda soo raacaan oo ay dhinac taagnaadeen ilaahay baa markii hore dhinac taagnay inay dhinac istaagaa haantii dareenkayga maanta aad baan u sareeyaa een waalidiinta ardayba halkan iga baxayso form 4-rada ah insha Allah biidnillaahi kariim waxaan rajaynaynaa khayr iyo barwaaq iyo guul baan rajaynaynaa een ilaahay baa horta awalan mahadda iska leh mahadda labaadna wasaaradda caafimaadka khaas ahaan gudiga imtixaanaadka aad baan ugu mahadnaqaynaa dareenkaygana aad baan u sareeyaa ilaahay baan tala saaranaynaa ruti waan ku soo tacabnay waan soo garab galay saaka waan u keenay waan ku xareynay meesha insha Allah guul baa sugeynaa
ان غورما تيمتاك اديغ يو عروتا وا ساكا وحان ميد لخدي بركي با ايان ميد عروتا ان كانستي ان ميشا ارن او حبسامين اد بان ميل فوغنا وان كايميد اد بان سو دادالاي خليل لما سيخنين ورور كساكا ان قبلسان عروتا ان يعني ميشا انا او حبسامين وان سو دادال لخدي بركي با نيميد ان شاء الله باذن الله كري الهي وحان كرجينا قول 12 كاسنو اي ان سو تعبنا الهي تعبكايغا ما خساريو والدين تريير با غوبتن كوسن كوسغنا وارديدود لا قيبسن يا درينكا فرحاده ما انت بل يغلفتو مخدو فرين ودريس والدين تو حنو فرين لها فرين وحنو فرين لها واسو داداشين واسو داداشين اما كان وحدني عروتنا وين لا غرب غلا ودي قلبي ينيدي لو دسا ساسرون الله والدين ارديد لفتودن مخد فرين ودريس ارديدنا وحن فرين لها فيلمدان يا بهلها ري موبايلاد انت كديسان دداله واد ودداله اما كدنا ولي ما دمان وحبرشد علمي كل ما دمادو جامعه نينك الهي دي غولاي جامعه دو غلي دونا هاوشو ما يرا شكرا ماما ماتل حمسه حيد وركلان تافكو سوماليجا سي بي تي في هرجيزه.